بسم الله الرحيم هلك ما تحن قوانين عشان جرايد دانا حزب جوز الجير ونقول هلا إنه حالة ذلك ومر يقران حالة أمنية سياسة إيه قالها أنت بق وحاربنا إن ندير الدسارة سجونية حالة أمنية وما المها السئادة وصوت درتلمتي مودنا إني جوك تفرك بح وحاربنا إن نحوق سارنو سيدا أروك على الشباب وحوق يستي ذلك جودي هيسا sida uu gacanta ugu dhigay awooda amniga ee hay'adaha amniga oo dhan iyo sida ay ula wareegeen maaragtii talada aan ku sheegay dalka dhinaca amniga waliba gaar ahaan gacanta ugu qabsadeen oo ay noqdeen urur meeshii rabaan waxay rabaan ka fuliya dadka iyo hay'adaha dawladda ee kala duwan iyo qaybaha kale waliba dakhliga dhaqaalaha la xariira نسيدي ربان وقعت عن شرطة حكتها سوالنا ربنا مانت إنا كهذا الله يحالة دقي مري سوء أحفنتي حالة آذ وآذك وعلى سعوتين الشباب كو إني آذ دحقلين هيدها دولدة قارحان كو أمنيقة إيو هيدها الدخل يسيدوك عليه وعلى سعونا ودمانتنا أكتي إني عن شور كأروسدان قيبك للدون وكمد قناعسيقة بدوينها الصوماليات iyo meelaha ay dirkad dawladdu gacanta ku hayso ugu weyntahay dakada ay ugu horeeyso waad ogtihiin in ay shabaab ay cashuur ka qaadaan container kasta oo dakada yimaada oo xogta aan haynana ay sheegayso in ay containerkii 40 feet ahna ka qaadaan $160 kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100 waxay kaloo al shabaab ku helaan xogta la xariirta arrimaha dhaqdhaqaaqa dakada oo waxay awood u leeyihiin sida aan xogta ku hayno in ay helaan waxa ka soo degay dakada dakada waxa ka soo degaysa ogtihiin mara shirkadaha soo rara alaabta shirkada turkiga ee albayrak ee dejisa dakada gacanta ku haysa iyo kuwa xamaalka dakada ka dhura intaba ka rara saddexdaasba biilasha ay ka soo dejaan dakada shabaab gacanta ayay ku haystaan waxaan haynaa oo la kulanay ganacsato Soomaaliyeed oo markii la weydiiyay inay bixiyaan dakhliga ama cashuurta ay shaqo ka rabaan la soo hordhigay wixii ay dakada kala soo degeen oo la yiri waxaan iyo waxaan la soo degteen al-shabaab hadda waxay marayaan in meesha la yiraahdo tuulada Mubarak la yiraahdo qof kasta oo ganacsada wax la soo dega fayl looga furo registration number la siiyo fayl halkaas uu ku leeyahay ayaa hadda ay maraysaa waa arin runtii aad iyo aad looga naxo waxay kaloo marayaan inay qaadaan waxa la yiraahdo domestic revenue canshuur aruurin gudaha dalka ah oo ay ka qaadayaan dalagga beeraha sida liinta la dhoofiyo oo ay ka qaadayaan xoolaha la dhoofiyo oo ay waxay kaloo awood u yeesheen in contract kasta ama qandaraas kasta oo la gala inay 500 canshuur ay al-shabaab ay ka qaadaan ma jirto nootaayo magaalada ku taala oo kala wareeji karta dhul iyadoo aan shabaab laga siinin kadkooda ama dhiilkooda baabuurtii gobollada aadaysay waxay ku guuleysteen inay ka soo leexiyaan jidadka ay kontaroolaan dowladda ay u soo leexiyaan deegaanada ayaga ay gacanta ku hayaan siday keligood uga qaataan canshuurta waxaan ognahay hay-adaha NGO-yada ka howlgala dalka inay 30% howsha ay qabanayaan ay ka qaadaan canshuuraha ay ka qaadaan waxaan ognahay inay odayaashii soo xulay ergooyinka u yeereen oo ay ku yiraahdeen waxaa liinka rabaa hal qoray iyo 4 boosh oo toobakeen ah inaad aad keentaan waxaan ognahay inay qabiilooyinka soomaaliyeed heshiis la gelayaan waxaan ognahay in dhaqdhaqaaqyada xagga dhaqaalaha bangiyada iyo xisaabaadka xawaalada oo dhan ay gacanta shabaab ay ku haystaan waxaan ognahay in oo xogteeda aan haynaa in ay shabaab dadkii qaarna handadayaan qaarnaba dhaqaale hadda ay ku iibsanayaan oo hay-adihii dawladda dhexdooda awal waxay ahayd inay dadka handadaan ama ay dilaan hadda waxay kusoo kordhiyeen inay dadka iibsadaan oo ay lacagta ay ka helaan dakhligaas oo dhan ay dadkii ugu fududeeyaan waxa ay rabaan waxaan haynaa in al-shabaab bishii 20-30 million u dhexaysa canshuur ah ay qaybahaas kala duwan ay ka aruursadaan waxaan ognahay in ganacsada Soomaaliya arintaas dawladdu uga dacwooday oo ay dhahayaan arintaa wax ka qabta dawladdu ka dhiga fureysatay
taleefannada ay ka soo diraan shabaab hadda ay taan dadka markay wacayaan ma qariyaan nambarkeeda dawladda loo geeyay aysan tallaab ka qaadaynin ganacsatada sameynaysa registrationka ama isdiiwaangelinta xagga canshuuraha mubaarak ka sameynaysa jagboontiyada ay dhaafayaan kuwii dawladda ay yihiin oo aana waxba laga qabanaynin oo arrintaas ay xaqiiqad tahay waxaan ognahay in la hordhigay dawladda taleefannada dadka soo wactama oo soo waca dadka ganacsatada oo la yidhi waa kuwan dadkana soo waca taleefanadooda ma qarsana oo wax tilaaba ilaa hadda dawladdu aysan ka qaadin waxaa marka shaki weyn nagu dhaliyey waxa dalka ka socdaa ma la ys-og yahay shabaab iyo dawladdu ma dad xiriir oo is-og oo wada shaqaysanaya mise tabardarro ayaa intaas keentay dawladdii inay heerkaas ay gaarto oo ay shabaab dalkii ay ka taliyaan allaa unaxariistay guddoomiyihii gobolka oo halkaa mar kale uga tacsiyeynayna markii la dilayay guddoomiyaha gobolka isagoo xaafadda wardhigley oo haweenka ama dadka shacabka la kulmaya laguma dilin isagoo xaafadda holwadaag jooga oo la kulmaya garoon isbatiiro cayaar ku jira laguma dilin waan ognahay yariisoo nin dhadhaaq badan oo socod badan oo dadweyne aad ugu dhex jiro ahaa laakiin waxaa lagu dilay xaruntii gobolka dhexdiisa lagu dilay waxaas waxaa la yidhaahdaa waa taxadi ama waa challenge waxa la yidhahda waa car inay ashaabna leeyihiin oo ayse xataa qofkii ku beegsanayaan meeshii ugu dambeysay ee nabadgelyadiisa iyo securitygiisa ama ammaankiisa uu ku ilaasho lahaa ay ku beegsanayaan ee xataa bannaanka raasanaya haddeerta waxaasoo dhan waxay keeneen waxaa keenay dawladda oo wax istaraatiijiyad la dagaalam a shabaaba aanan lahayn oo wax aragtiya oo ay kula wajahaysa shabaab aysan jirini xajmiga iyo culayska ka imaanaya cadowga dadkeennii maanta nindoorkoodii ama hablahoodii doorka ahaa gumaadaaya wax ay ka qabanayaan aysan jirin dawladdu waxay ku malquushan tahay siyaasiyi inay la dirirto baarlamaan inay kala qaybiso maamul goboleed inay dumiso howshii loo igmaday shacabka soomaaliya u igmadeen kuma mashquulsana dadka soomaaliyeed dadweynaha soma marka waxaan leenahay waxaa lakaga baahanyaha indhaha inaad kala furtaan oo cadowgan ini xasuuqaya iyo midka idii hodaya inii maaragtay hoosaasinaya labadaba inay isku mid yihiin inaan ogaano oan usoo wada jeesano sidii aan tallaab arrintaas uga qaadi lahayn hadday dawladdu ama hoggaankeeda suuragal maaha xaflado iyo munaasabado iyo casho sharaf iyo qado sharaf iyo filin inta iga qaadi xaggaan maray cadowgaa mid lagu wajihi kara maaha cadowgaa dadkii uu gubaadaya shacabkii uu laynaya wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad iyo aragti iyo hoggaani u baahan yahay dadku waa inii diyaar qof kasta inla diyaara maamulada gobolada inii diyaara laakiin waxa aad ka shaqaysaan maaha wixii dalkan lagu hoggaami lahaa shacabka soomaaliyeed waxaan rabnaa mas-uuliyada naga saaran inaan u iftiimino waxa socda oon u kala saarno waxa mugdiga ah iyo waxa dhabta ee xaqiiqada ah nabigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam alraa'idu laa yabdagu ahlahu qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego mana habboona dadka soomaaliyeed in dhalanteed iyo maaweelo been ah iyo riwaayad been ah in loo jilo iyadoo shalay aaskii aan u taaganahay guddoomiyaha hore ee gobolka oo meydkiisii yaallo ayaa waxaan dhagaysanaya wasiir wasiir ka mid oo le amniga waa sugan yahay oo weliba kuwa amniga ka shaqeeya securityga oo meel ku haayo amniga dalka waa sugan yahay ma aragtay nabadgelyadii taagan uu kaamarooyinka horleeya iyadoo aan u taagannahay meydkii maaragtay iyo tacsidii guddoomiyaha aan u taagannahay oo weliba igu sawirtii iyo beentii xataa tacsidii korkeedii lagu wado arrimaha siyaasaddana waad la socotaan xaaladdeeda meesha ay marayaan waa xaalad murugsan haddaan ka bilaabo galmudug waxaa la socotiin dawladda in muddaa inay ku mashquulsaneed siday u dumi lahayd maamulka galmudug siday ahlusunne iyo maamulkii galmudug ee madaxweyne u kala dhantaali lahayd guushaas way gaartay laakiin maanta waxaa hor yaalla guushii dhismaha inay la timaado inay wax dhisto dawladda waa aran labo sano iyo bar la soo dhaafay inay duminta qabeero ku yihiin waa aragnay karti badanna sida wax loo dumiyey iyo xirfaddeeda ay leeyihiin laakiin maanta waxa hor yaalla waxaa waaye siday wax ku dhisi lahaayeen waxaa wax lala yaaba ah inay hadda ku mashquulsan tahay dawladdii shaqadii uu qaba lahaa maamul goboleedka galmudug ee la dhisi doono ama kii dhisnaa hawshiisa ama midka la dhisi doono hawshii uu qaba lahaa in ciidan laysku dhafo in amni la sameeyo in nabadgelyo galmudug laga sameeyo waa hawsha dadku ay u samaysanayaan maamulka dawladdu meeshii ay ku mashquulaan dhismaha maamul galmudug waxay ku mashquulsan tahay ciidan in laysku dhafo halusunno ciidanka laga wareejiyo dawladda la hoos geeyo ciidan la isku daro waxaasoo dhan macnaheeda waxaa waaye aan abuurno meelaa annaga xukunno annaga aan kontrolno ujeedku waa sidaas ujeedku ma aha maamul daahfurnaan oo dabacsan oo dadka ay u dhan yihiin ha la dhiso loo dhan yahay maaha ujeedkeeda waa annaga aan gacanta ku dhigno marka hore securityga iyo meesha sidii aan rabno aan ka yeelno
وباقينا دولة ده إن يحوج سارتو حولها لائق مضي وأنا جعان كسي شدات غير المدو إن قل مدو إن الإستان ما ملكوه ما هوشي ما ملكوه قبلها إن يكون مشغول سنادان وأنا دولة إن حساسية كقبطو شركة دبوشيسين تكسر على الدجانكا أو يسوح تاجراء يسنو في ذي الدين أو يكون حولن تاعي كلا جينتا إن دت كاس تشد تلاذ وتشجع أجوبة وعند ولد الله النهاية وحبس سكة قادنينا إن يدتكم ديجان كتشدان وأيوه كتشدان وأيدنه كتشدان مو بهني إن كسستان وإن الدعانكو سيسان وعن سيدو كلا ربع إن كان لعنت الجوب اللان ودولد الموضوع إن شغك ديجتي إن دور شدة جوب اللان كسر صارتو مدعينا أيق أيوهاتو كوك صنالا ذهاي سيستم كي ويالي دولد جبلات كي جوب اللان oo baarlamaankii iyo golaha fulinta iyo gudiga doorashada hawsha ay wadaan in ay ku kalsoonaadahay oo har iyo habeen ay ka shaqeynayso sidii baydhabo kale in ay adeegsato ciidamada dawladaha dariska aqaarkood waxaan u digaynaa dawladaha dariska aqaarkood oo shaki badan ka soo ifbaxayo in ay rabaan dhaqankii baydhabo kale ay la yimaadaan in arinta Jubaland hawlahaas faragelinta guracan ah ay la faragelaan amnisoon waa inay ku akaataa mandate-ka ee dalka u joogto ah nabad ilaalin dadka deegaankan ayagay u deysaa in ay isdoortaan wixii ka qaldan Jubaland gudiga doorashada ama hanaankii doorashada waa in loo daayaa Jubaland inay xalisato ma aha in dowlad ajnabi ah ama amisom ay faragelin guracan ay ku sameeyaan waxa amisom gadaal ka riixayeen waa ognahay waa dowlada federaalka oo rabta in loo jujubo Jubaland sidii loogu jujubay baydhabo oo kale ama koonfur galbeed marka waxaan aan bogaadinaynaa runtii Jubaland inay doorashadii ku qabsantay xilligeedii xilligaas oo ah xilligii ay dhamaadeen mandate-ka hay'adaha dastuuriga ah ee Jubaland oo baarlamaankii iyo madaxweynihii xilka dhamaaday ay diyaar u yihiin inay qabtaan xilligii doorashada loogu talagalay dawladda federaalka mas'uuliyadeedu waxay inay gacan ku siiso ma aha inay carqaladeyso ama fidna ka dhaxabuurto ama qabaaisha isku dhiibto aan colaad iyo fidna ay ka dhaxuriso waxa boon ma aha marka waan soo dhaweynaynaa habsa musaadka hanaanka doorashooyinka Jubaland waxaan leenahay wixii Jubaland ka qaldan dhexdooda inay ka saxdaan yaa laga rabaa ee dawladana aan ugu digeyn waxaan kale ugu digeynaa dawladaha hantida iyo maalka meesha ku qufaya oo daba taagan ashqaas ka tirsan hay'adda nabad sugidda ee rabta inay Jubaland ka sameeyaan fidna hor leh Puntland waxa ugu tahniyay inaa munaasabada 12aad ee ka soo wareertay aasaaskii Puntland sida nabada ah ay u dhacday munaasabadaas iyo hanaanka dimuqraadiga ah ee nabada ee deegaankaas ka jira runtii waa mid ku deesho mudan in maamul goboleedada kale heerkaas soo gaaraan ujeedka nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya runtii annaga xisbi ahaan waan aaminsanahay falsafada iyo hanaanka federaalka inuu yahay midka maanta Soomaaliya salka loogu dhigi karo ujeedkiisana waa in dal kale tagay la isku haya ama dal isku imaanaya dal la isku keeno dal kale tagay la isku keeno nidaamkaas federaalka ah Soomaaliya oo federaal ah oo dimuqraadi ah oo la xurmeeyo oo maaragtay member responsible ama xubin mas'uul ah baash adduunka ka ah in la helo ayaan u baahanahay dawladda waxay kaloo runtii ay ku fashilantay waa arrimaha la xiriira doorashooyinka ilaa hadda saddex sano dhamaan rabto oo sanadkii saddexaad dhamaadkiisii taaganahay wax aragti ah oo ay dawladda doorasho ka leedahay ma hayno ilaa hadda waxay soo bandhig laadaa hanaanka doorashada iyo qaabka doorashada ay ku dhacayso iyo weli waxay nagu wadaa dhalanteed ah doorasho qof iyo cod la qabanaya hadii la qabanayo muddo la kordhinaya doorasho qof iyo codna ka shaqeymayso waxa ay rabtaa kaliya waa in muddo loo kordhiyo muddo korosina meesha wax raja ah maamuladii la dhisay sidii dawladda Soomaaliya loo bilaabay ee laga soo bilaabo carta ee lagu xijiyay Djibouti 2 oo lagu xijiyay kii dalka gudihiisa waxa sheeq u dambeeyay madaxweynaha ka ahaa mid maalin loo kordhiyay ma jiro marka madaxweynaha farmaajo iyo qolada la joogta inay ku riyoodaan muddo kordhin maaha wax aragtii ay ka hayaana ma jirto arrinta doorashada sidaas daraadeed xisbiyada qaranka iyo maamul goboleedadaba maran dheereen insha Allah waxaan rajaynayaa inay tashi arrintaas ka galaan oo hanaan doorasho oo dalka doorasho looga galo la keeno ayaan rajaynayna waxaa la mid ah arrimaha dastuurka oo wax ka dhaqaaqay aysan jirin oo ilaa hadda tilaab loo qaaday dib habeyntii dib u eegidda dastuurka iyo hawlihii muhiimka ah ee dastuurka la xiriiray oo dalka laga qabtay lamaar haddaan dastuur wax laga qaban dib u eegistiisa oo doorasho iyo diyaarinteed wax laga qaban
وأمني متك عرتين وقعنت كبح أويا ودولتي حريرك أيدي إمام الجبل هذا هلك أوتاريها نوجينه أو إن قطعي حالتي أمني أنا مت فرح كسي بحيس ما أنا ما أنا كده بيسا وهنلاقيها بنهاي واحد دولتها هاد الجرت عسد حسن عيد ورماتي أيدرك قابتي إيه واحد كي قبرته إيه واحد إنه شيء قربته أنك هين دلنتات كي رواية إيش اللي ماذا لقدي جو ماركتي سوشيال ميديا لقدي جو يا كلبي يا جاري عجل لها قرحة البدن إلى صوب وبو إيوه حيا له حفل لها بينك إمانتي سيد قرحة الله حر روحة نهين ودل كان الله هاي رمتي مجرته ومدة صوماليين وماذا يكوسوا على لبها تويني وجهيا نقاله يا كحرا وسامين بأنكو يا شين جذك حرا وحلسوا أن جن عصدة يدك جن عصدة مركا لشة كيسني إن بقولك إيوه كنتر إنك بدن قوسوا لعه كيمي أرميه نقالها إيوه رمركي جن عصي أنت وكيمي صوتنا أي تاي عن شو تلوات على جق هذا جدد كحيراً نلاشيو عكيراً ضد كيو تبر يا ود ويلان كريني وحيبسدان أما حتى نلاقي جناسي نلاشيو دي أي أبورتان أو ضد كي مالجش يلا إمالها إسوماليات أي لما أنتوا حيران كعران أي كل رواية إني سمستان جناسي وحنا جند ده أنا ده نبض على إسوماليات إن مالجش يقص أي ضد كإسومالي هو جهاني دبض ذلك ولا عرين أوكي يثوبي ودمك بيد أنت قل هين ده أنا ده نبض على إسومالي هذا كله إن أنتاس إيجيان مركا وحرو باقي مركا ودم بنتي مدعينها جمود فدرالكا يودتك هذا في الصومالي حكم كذا يا إن يرنتوا أشجان ومدة صوماليات مدة عكرتهم مدعينها وحص وحن ترد عن ودباتاس ذلك يكجفتو أن لا أركينين أو لا أي هاي أو مالو جاني عرب ذلك عن الأوين أو لا أركا يكليا مركي جناستي مادة كليا وصاب حماها مدعينها سا ذلك الله ضرتي وإنه بنانكي ماذا وأنا ضدك لها الله السجى هجان كذل كان أفرسنه ماذا حسرته ما نديت كذا قاتي إنه كبر منتمها مسؤولية ده أو وجدت وولدي ده اللي يراها سيدي في المانتي أكثر اسمشان كأهمها ماذا حينها وإنه صابحة أو مسؤولية ذل كان أوقاتها ومدة صوماليانة وإنه كرتوية لتأي أول يكون حساب تنطق وعد كذا يكون موجسه أي موج دولتي يكون كوري ولا حساب تمجري وح ولا قبس جري مركي أمني درؤي حالهم أعضاء على هذه ثلاثة جري ما هذا هذا كساكين جري إن يدتك هو جانك أمني كأه وحكب الدلال وهنار حسب لي ماذا وإديك إزجليان إسكت يعني حتى إن يوح قبنا يعني لكن هذا وحصاب هذي وح كست الله سماء إن جوغل قال هاي عدا كان يسجر تاس أنا كل ما نينا إديك شعبك كل ما نيا ومد صوب علينا كهود ميسة تاس على الرواينا إسكت جو جنو أن أسوي جيسنا هنتي إنا لا حساب تنا ولا أن تلا ده هيسا هدينا حساب يوحنا واحد نمرك حساب تنا أنا سكوت شنا وأن تلا قرن يتلا أمدات يتلا سوماليات وأسوون ما نو ضد كان وضد كرتيل ضد نوع عنا وكلاتا وقاب در من هري سجح حريان نوع عربان هذا حرينا تلا ده يعني تين كودر أسوي هستين مركز شركة جاية هرنماتنا قبلنا وما سنتين سلام.